shirkan wuxuu ku saabsan yahay inaan sii faahfaahino mowqifka madasha murashaxiinta. Nuqdada koowaad waxa waaye, dal wuxuu ku jiri karaa sharciga in la ilaaliyo. Madaxda waxaa lagu doortaa sharci, waxay u xil saaran tahayna waxa waaye ilaalinta sharciga. Ilaalinta sharciga waxaa ugu weyn madaxweynaha ayaa ugu weyn. Dalkaana burburkiisa iyo dhibaatadiisa sharcigoona ilaalinay ka imaanaysa. Madashaan iyo madalada kaloo jira dhammaantood waxay ka shaqaynayeen inay u ololeeyaan ilaalinta sharciga. Bisha 8-deeda Febraayo 2017 waxaa la doortay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waqtigu wuxuu ku dhammaaday xalay. Waqtigan oo kale waxay ahayday in ama madaxweyne la doorto ama hawshii doorashada lagu jiro ama marka ugu yartahay heshiis doorasho oo lagu qanacsan yahay inuu socdo. Intuba ma dhicin. Waxaan u aragnaa marka arrintaas nasiib darro weyn inaanan taariikhdii soo marta dalkan xilligii uu xurka ahay aanan wax ka baranin oo weli isla dariiqii aan ku socono. Haddii marka madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday, waxa uu ku joogana ay tahay awood loo siiyey inuu dalka maamulo, sharcigiina uu ka dhammaaday, wax dadaala oo miro dhal ah oo ku aadan arrimaha doorashooyinkana ilaa hadda aysan dhicin, maxaa lagu aamini karaa in hadda ay dhacayaan doorashooyin xora oo xalaala oo dalka horumar gaarsiiya? Arrintaas ma muuqato. Taas waa qodob. Qodobka labaad waxa waaye, madaxweynaha marka sharcigu ka dhammaado, awaamirta uu bixinayo iyo hay-adaha kale dowladda ay ka dhammaadeen sharciyadu, dhaqanka ay ku dhaqmayaan waxay noqonayaan kuwa khilaafsan sharciga. Taasna waxay keenaysaa inay meesha ka baxdo ama sida la sheegayba vacuum uu yimaado, dowladnimadana meesha ay ka baxdo. Waxaan wada ognahay dalkan inuu yahay dal jilcan, la isu soo dumayay, dadaal fara badan lagu waday. Marka uu yimaado cid aan xaq u lahayn inay hoggaamiso, isla markaasna aad ogtihiin culaysyada amni, midka dhaqaale, midka bulsho ee dalka ka jira, isla markaasna aysan jirin wadiiqad cad ee looga baxayo, arrintaasu waxay keenaysaa mugdi qarannimada Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka hay-adaha dowladda dhammaantood, kuwana waa siyaasiyiin sida baarlamaanka, kuwana iyo golaha wasiirada madaxweynaha, kuwana waa garsoor, kuwana waa hay-adaha maxaan ku idhaahdaa technicalka ah ee fuliya shaqooyinka wasaaradaha ama qaybaha kala duwan. Hay-adaha siyaasiga waa ka dhammaada waqtigii. Waxaa ugu horreeya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaan ognahay hadduu ka dhammaado waxay sugayaan baarlamaanka in la soo doorto. Laakiin macnaheedu ma aha in iyagu laftigooda ay ka qayb qaataan dib u dhaca doorashooyinka. Marka waxaan rabnaa inaan ka digno in uu dhaco extension, maxay ahaato, ama xukun kororsi aan lagu heshiin. Waqtigii waa dhammaaday. Mar walba in wax la kordhiyo waa imaanaysaa, laakiin waxa la kordhinayo waqtigooda iyo waxa la qabanayo inay cadda ayaa loo baahan yahay. Marka ciidamada qalabka sida wiilasha dhalinyarada iyo gabdhahaba, waxaan rabnaa inaan u sheegno waxa u yaala sharci lagu dhisay ciidamada. Sharcigaas wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo. Awaamirta khaladka ee madaxda ka imaanaysa weliba waqtigeedu dhammaaday. Fulintooda waxaa ka dhalanaya dembiyo. Dembigaasna wuxuu noqon doonaa mid lagu xisaabtami doono. Askari kasta, sargaal kasta oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, waxay u sidaan qalabka, waxay u qaateen tababarka, waxay u qaateen darajada inay ilaaliyaan shacabka Soomaaliyeed, xurnimada iyo sharafkooda. Waxaan rabnaa inaan uga digno inaan loo adeegsanin awaamir khaldan oo lagu dhibaateynayo qarannimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Sidaas oo kale, hay-adaha kale dowladda dadka maanta awood u leh inay wadaan shaqooyinka waxa waaye
ددك محانكو إلى هذا سيفل سيرفنتك لكن ددك سياسيين تواحد الربيع إنه كشغيان أما قلها وزير هذا نقضانه أما هذا نقضانه محانكو إلى البرلمان ك إنه قريب كقاطن سيد ذلك عن دور سوق العلها وحن ربعنا كوجا بجبيه وما تكست حضارة هذا وحلقة أركا قانون كذا يصير هور جلس ما أنتوا أنجوجنا دستور قابيو إلى هذا النظام دور شو لجوه شيء مجرو وحلا سعتين أنت شراء أنت الله فرستي عن لجوه شيءين مركا وحيقبا أنت هاي إن لجوه شيء دل كان هو جامنتي سمع شيء عاديس صابتنا وحواية ما عدا إلى هذا عدة حق قوله إنه هو جامس دلك سيدور شو لو جارسي ومدان أوكا صارت مجدية وحيقبا أنت إن لجوه ده الله لغه الشيء أيضا الله فيرنا يشرعه هذه هذا ما سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.